dhaqashaydi weeyadahay sheekada suuqa la isla dhaxmarahay gabadh dhul baantu u qabaa la leeyahay ina bootaan waxba kama jiro hooyadiina ma haabtina uma tidin taariikhdaana dib soo baadhay wixii oo dhan waxaad ii sheegayseen afar iyo toban jir iyo saddex iyo toban jir taangi qori aake ku furtay taariikhda ma dhacday soomaaliya ma dhic weligeed way dhacday haddoogow maantay dhacday taangi risaaskiis u dhammaystiranta oo ninkii ridaaya iyo darawalkiiba ku jiraan oo qori aake ayaa saddex toban jir iyo afar toban jir ay qanimaystaan weliga maartay ay ku furteen ay ka dejiyeen way dhacday shilke afartan dhuubood leh oo ninkii saaraa lagaga dejiyey aakay ma dhacday oo wiil shan iyo toban jir kaga dejiyey way dhacday hadda maantay ogow war naga taga gobtu waa sii jeed badan tahay laakiin maalinka soo jeedsata waxa dhacay oo kale maanta waa inay samayso markaasuu intuu soo fadhiistay yidhi xeelad dagaal baan uga baxnay alla ku cadaab godka lagu cadaabiyo muxuu goo been sheegay alla been badana alla gunsana idoor ya gabdhahoodii yaryaraa iyo caruurta ay beenta u sheegahayeen ee media wax uga sheegahayeen yaa markii ilmaadaradoodii walaaladoodii iyo raggii ku dhaaranayeen la qabtay yidhi nacalla hooyadiin ku yaal iyo guntii idin dhashay haddaad uga soo saarteen xeelad dagaal maxaa ragga loo qabtay oo idaa dagaal laga lagu qabsanay raggu waa kala adkaday ragga qeyr akharis waxaan dhegaysanayay kaalayana fuula daaroodow laascaan oo dhan imaanimanaynaay rag ma haysana ilaah gabadhle baa saaka dhegaystay oo isaaqa idoor adee ninka ragga waxaa lagu yaqaanaa liminta ragga inuu qiro kabaha laysla dulmaray kaba isleeg baa laysu xidhay waa laysroorsaday kufsi baa ka dhacay hubka dhigis baa ka dhacday dagaalama beentii baa weli loo sheegaya dadka fiiri ilahi baa kugu dhaari bal hadda saacaddan hadda la taagan yahay ma aaminsan tahay adiga oo muwaadinka idaawanhayo boqol iyo lixdan iyo looqof aad igu daawanaysaan ma aaminsan tahay dad saaka waqooyi jooga hargeysa ka hadlaya ciidan ka fasaxa inay leeyihin haweenkii reer somaliland fiiri ciidanka fasax ilaahay baan kugu dhaariyay bartiisaa loogu tagayna bootaan nagaasiga nagiyo inna lilahi wainaa ilaahi raajicuun arigii baa ilinaga timi ya waa mayeedhaan ma maqashay dadka hadalka ku hadlay waa dad mayeedhaana mayeedhaan ma maqashay mayeedhaan waxaa weeye xoolaha oo la qalan ma oga birtii baa loo safaysanaya ma oga waa mayeedhaan ciidanka fasax saaka hadday taagan yihiin oo rag waaweyn oo qoodhiyo xaraala oo sagaasha jira ay ciidanka fasax inay yihin adugu sidha saaka maxaan ku mislimsamaynaa maxaa dhahnaa adee rayaalo maxaan dhahnaa dadkan human being ma maaha ma dhihi karnaa xaq baan u leehay ogow because aqaligan kada hadduuna macna samaynin qofka saaka technolojiyadantood wax walba ay sahashay ee saaka irbadda meesha ku dhacday daawanhaya ee haddana saaka aaminsan ciidanka fasax muu soo taagan heesti maxay ahayd heesta uma jeedee dhibaatada jacaylku way ku dhalan rogtaay oo dhaawaca baryana waad la dhubataa dheer iyo laxaadla way kala dhantaaloo dhabanka iyo gacamo gacamo wa isku keegay dhege intaasaan uga jeedaa ya waa yaabanay hal waxaa yidhi dadkan uma sidan ubay ahaayeen war bahalkanu taariikh buu dhigay dagaalka war dhul baante war qarankii waad qaawiseen gornimankii doora waad ceebayseen war wuxuu musajilacsanaa war wuxuu nugulaa war wuxuu been badanaa waxaan dhegaysanayay intaa markaan ka soo gudbo waxaan dhegaysanayay culimaan nahay suldaamaan nahay niman leh ma aaminsan tahay raggii doora hadday hanjabahayaan oo ay leeyihiin far haddaad saartaan waanu qabsanaynaa ilaa garoowe saacaddana inay leeyihiin marsi dhaadu ina bootaan far haddaad saartaan ninka baah dilan ee la qabtay ee wiilasha yar yarkaa maxaad soo doontay inay hilaafka ka jifaynayaane adaan oo hay dilin gacanta saara sidii isagoo dawarsanaya bar haddii uu rag nin hargeysa jawajaad ka dhargay uu leeyahay haddaad dishaan waa laysku dhammaanaya adugu sidhe maxaa ku tilmaamaa marka bini aadam ma dhihi karaa ay kanse they are not human being maaha bini aadam anugu intaan bini aadam arkahay ya ima soo marin war ninka gacanta lagu haya saaka haddaad taabataan waa laysaga dambaynaya ninka leh sagaashan jirka suldaanka carab baan leeyahay buu leeyahay
والله يسجد دبينا يا هدي أتابع تا نكالة ساك هذا كسرني kind of crazy they are not human being وحنو سيدا وفكرة هيا المقراني واي عيسوي عيدا كوني دنابا اللي قردبي وكما هدبا كالله ساري وقريها اسكوا لقب سادين أرينا إذا نروي بردي شيء قدب كاي قدب هيا نفرتن كاني أورتا ما أنت تدباتن كاني وتنك كاي دور أورن مطالة ساك أرينا تيرا دا كشادة أنا إذن هيا نريد بيها ويدينينا أفرتن كاني وبحثتي وهابر شعلا لبحثتي لأن أبر شعلا وحالي يدول بات يتشو ويرن هيا يقع تكارا دا كالي وينوغي هنا يدول بات يسورين وحقيقة وينوغي هنا كادا جيه دول بات برعو أفرتن كاني وهابر ولا أي ولا طويرة قدب تدب عضي وتنكا هذا شالين يكون دكتور دهان ما نقدر دوقة تجسنت هذا ندل على وسيسين أو لا يسكون لين قاري أو إذا تاري الله صدري أو قاري أشي أي ديدن لحية تهر رهبري ورسالة نقا يا هذا شالين أربنا وأبرنا أربنا وشرح بلا نقا قي لو كان تك ماشي ما معايا لين تفكت هيتا يجي واسو هو الرسالة يقابل قبيل وكلق علي habar jaalay talaay ay talaay iyagu qeyra xun aan maqlahay meesha wax ka yeedahay ama talaay ay dhaha nin waluba midaha uu beerto buu gurtaa xaqiiqda dhabta waa mida gurka jooga habar jaalay daris baanahay dilani ka yimid habar waliya baashi ka yimid gabiilay dagaalka adiga ku galinay qaranka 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 barida way intaaday waxaan hubaa in leysa doonsan doono daarood iyo idoor qolon ba gabdhahooda doon noqon doonaan hadii aan leeymo sida doonta ilaado doonta waxa la yiri meher uma baahne qolada ay ku socotaan habar jacayl inay ka bilaaban baan u maleeyn ya leysa doonsan doonaan hubaa oo sheekada ayna sidana haarin laba boqol iyo toban baa tiin la dheeri daarooda uu maydash bashar garayni baalkan kada ninka gaadhsiiye saaka qoraal ima soo qoray ninkii daarooda een arko iyo gabadhii daarooda een arko ee lifekayga soo gasho waa inaad gudbisaa baaridi sugulo ninka la yidhaahdo lifekaygan waa inuu dhegaysto ee lahaa daarood hadda anagana arkaan way yaacayaan oo haddii la yaacahayo garxisana waan ka cararayno gabagabada la dhigay dadka lagu dhigaayay ee gabdhaha laaluushka u keeni jiray ee ogaaday keeni jiray idoor buu ahaa garxis buu ahaa maxaad u keeni weydeen feerkii qof culus buu dhashay caalam nimankii walbarree ugaas magane waxa carfoon caasha qulaha feerkii qof culus buu dhashay caalam loo sheegay ninka aad lahaydale intay ku soo tageen boqolkaal aad ku xalay ka kaxaysay soomaahay nimankaas soo dagaalku waa jirna adigu sagaashan iyo afartii sidii lagu gubeeyay ee dhadinka lagaaga dhigay ee idoor dhadinka kaaga dhigay ee habraahan isugu ka tageen galaaneera hadda tahay oo dagaalanta maxaad siga celin weyday idinkii baad si kala saaray aan waan dagaalamay reebel yaayaday gadaal iyo macmacaanka idinkii baa isla sala dhiidi adeer garxajista dadaate dhadig baa lagaa dhigay dhadig baa tahay askari baa lagaa dhigay adeega ah kuwa yar yarka ee buurta fuulay gacan libaaxa ee xanaaqayna macaan jecel bay odayaashiini noqdeen iyo garaadeeda cado gudi iyo hebeer iyo mid walba waxaa doonta qaado wiilasha soo xaray baa la dhihi markaasu maalinka dambe tegi wallaahi nin habare wal wuxuu igu dhaartay ilaahay baan ku dhaartay wuxuu igu yidhi war macno male hal maalin oo nuqayirsiinay ku filan tahay waxaan dhalay hadlahayaba waa la run waxaaqda dhabta adigu askari baa tahay daanyeelka indaafka laga xidhay timarta geedka fuul oo soo gur la yidhi baa tahay maadiga hanjabi marka qaranka ay taagan tahay qaranka qaranka durbaan baa lagu garaacay markaasaad tallaay maxaa tari kartaa adigu oo tahay garxajow anigu dadka aaminsan ee garxajsa la siidayay sheekada ma aaminsanmi dadka ku dhintay meeshan ee gooja cadam mudaafiicda la dhahay garxajs baa u badan adeer may door baad ikala saaraysa aniga qoyska laagaabka ah maxaa macno u samaynaya inaad ikala saartaan garaadadow oo garxajsa la soo daayay iyo garxajs inay wada sheegtaan sikiir ee kibir waa kuwa garxajs ka sheeganaya garxajs muxuu yahay soo kuwa idin laynaya ee sideed bilood carruurtiina laynaya maa qofku markuu weynaado maxaa la yidhi qofku markuu duqoodo faan iyo dhuusa ka soo hadha soo maayn
وعلى قوة الاستعمار منها لكن شيء ويكف سوي أنا ما مثل يدور على إلهي لك الأسارة يدوروا قرن كي بريده ويرا سطر يافر سنة تبري سيري آر آر يو يهبل الله إذن عينك أقوب ذكر حسب ويدك أسارة أسكرها عينك ماشي لقوة شبيرة ويدك دقالك كل مرة أعلن هاي دقالك أنا وأنقلم هاي تمرك كان بين هنقول حسبين إنه أنك هنلون دي بعينك عدينا نرجع طاية نبقى كدرسنا يو أتبرسو طاي لانقابا وأفرنينا إيه قفصو ماشي هذا القفصر يسوي حتري كرتو ده نسكن ما كان بين بوكرا دقالك يا كان كل شيء يعينك يسيوبري يا كرحيس عينك ماشي كنت قال لها يوبري يا كرحيس يا كوني من مركه يا دو دونيسا يا روح عن كذا يا اخي بلس هذا كرحيس كو حوله وني كرين مالك ومسخ واستعماله اني يا عقلي عقلي بالو استعماله وانا غير يركي سنه هودا لغا يقانا وربادي لو حنتا يا قرن كو حقوق شغل مرك بلي شغل والواد اكسلات سلا دايال كنت افكال غا حلال ودها دقالن كان دمنا يوا هذيك او بضان كان بناك اتشوغا دا او بضان قرادة دا يدو المهانتا ايو مدحوينها خاتمو هل مان ليا وروح اللي يلا لقر حاس مجر يدور واها يدور نيو يدور واها يدور دقال كان ويكو دا چرا نيو هاي كلا سار نيو وحا قدبنا يسان يو وحا خوف كودا قدبنا يسان بلا هداد قدبنا يسان dadka iska badiiday oo maxabiis hadda doontaan si daaye laakiin hubu nin gal haysa lama gudbi karo waa cadawga arumaa misal fikirka ma jawaal isku fsaday kufsigan waa inuu socdo talaan siiraya marka khaatumo aad ii dhageysta jamaahirta aad ii dhageysta halaar iniga dhageysta dagaalka raga yaqaana dagaalka ciidanku hadduu jabo ragu baqtigiisa kama talaabsadeen la yidhi ma soo laabto in la isu soo abaabulo oo og oo idin muuqato 10 kilometer laydinku idin jirta laydin yiraahdaa gudbin oo ciidan laydinku ursaday idinka laydinku weerarayo ma ogolaanin anigu ma yeerin war ciidan war looga hadii lagaagu wax ka shaal ninkii looga kaagu wax ka shaal laga gubaa idoorku laagu wajiga garanayaan nabad badiye iyo waagab iyo nimanka hanaga dilinay iyo si gabay ula dhaqmeen warkabada lagu dhahaniyo warimisa ina bootaan imisa qof oo u dilay oo dhulbaanta saaka godka ku jirtanayo haddaad si deysan gumbatiin wallahi wad gumowaysan inaad idin sheegayay haddayna dhimanin oo inta aad haysaan inaad ka sii deysan wallahi wad gumowaysan dhulbaanta ina bootaan in ninka soo qabtay ina ariga waaga reeniyo badaya wiilasha dhulbaanta yar yar ka inta ninka qabtaan feerahoodi laayay ee inaadeerkii garab taagnaa shalay dhintay ee hooyadii ina dhibta laga yaabo ee soo qabanaya ninka waxa sameeynaayna waa khalbay ku tahay asiya maxay tiriyeen maxay soo xabadeeyeen yar yar bay soo xabadeeyeen maanta dadka daarood ee jooga waqooyi galbeed oo ku jira horena waa idin sheegay nimankan waa gun laba gabdhood oo dhulmaanta lagu diray baa lagu yidhi aniga oo xogtaan hayo magaalada la yiraahdo Burco oo ayagu qabeen wiliba war dadka daarood oo damiirka Allaah idinka qaaday Ilaahay baan idin bariyay dhulkiina taga Soomaaliya 199 idinka dagay oo Itoobiya idinka dagay oo Kenya idinka dagay taga dhulkiina oo iska taga meesha maxaa yaala يا وردت كانت سيدي لي ساري دت كانت غقبان يسا وردت كدت كنا لي نجي خجوا هذو دجال لما لما جوا تي علون نقول بتشبط هذا معاني وسيدي لي يا وقبل نبدر يا أنا يقوم مصعب تشك هذا نوع عاصف إمام مارن أري هرجي سيد دمر كي عرورتي نوال الله وري ولا لي هفيري ويا شو غي دمر كي عرورته هرجي سيد شو غي والله ساكم حد جاي يرسل يي إلهي بكون دارتي ina bootaan hadduu dhintay ina cabashaan ugu haaraya oo ina cabashay inaad shawaab rabnaa laakiin la bootaa wallahi uu ku deynayo ma soo laabanayo alaa ku sheegay hadda dilaysi hadda kala ina cabashay saaka ninka dilaanaga baa ugu jecelay dhagab raadinayne daroodo meesha iska tag daroodo wargeysa iyo burco iska tag qofka ku jooga ee maanta burco jooga saaka niba qoraal isoo qoray ogaadeen khalad baad u joogtaa doqonimaad u joogtaa baa lagu buwayaa adiga baa ya
daaroodka saaka jooga ee loodantada saaka lagu fidhay ee la kufsaday ninka dhex jooga waa iga reenay baanta tashigaan idin siinaya waxa weeye waxbaa la ururinaya qaranka waa ka jawaabaynaya waxbaa la leeyahay oog bay isku urursanayaan haddaad fugtaan gumays waxay u jirtaa gumaysi oog meel waxay socda ku fadhiya 10 kilomitir baad u jirtaan haddaad fugtaan idinkee dadnimadiinna nin adiga isu kaa urursanayo dagaal kusoo diyaarsanaya inaad jigto soodadnimo la'aan ma no way deso ori riisan aad u sugto waxaan idinku darayaa oo kale qoriligu dankeeda waa inuu ciidan maro dagaalkan uu weynaanayaa dagaalkan uu soconayaa iidor wuu soo urursanayaa laakiin dagaalkan kada nimanka aad jabiseen inaad ka hadhaan ma ahayd burcaa inaad taabataan bay ahayd anu saasaan aaminsanahay ya wallahi haddaad sugtaan idin waa idin dadnimalaan ciidanka oog lagu ururinahayo ee laydinku soo ururinahayo inaad sugtaan wallahi waa dadnimalaan haddaad doontaan ka soo laabta laakiin ciidanka waa inaad gam ka dhigtaan 100 gaadhi oo tignika iidor oo dhan ma heli kara maanta 800 gaadhi oo tignikaad haysataan hergisaad qabsan kartaan xitaa goorama ina laga soo ururinaya erkii jabuuti ciidan soo siiyey baan hayaa xasan sheekh iyo kii dhaybarka qabee jabuuti joogay waxaan idin leeyahay soo gala dagaalkaada macaane ilaa guddi aad ururinaysaan iyo waxaad kusoo tashateen gabadh baa laysiinaya aad adeyseen sheekadeedii waynu soo aragnay meesha ku dambaysay waynu aragnay nabigaa laysu qoray de kasuunta bla baha maanta ila waa kasuunta baa idin dhimane war nima kaabar jeclo hala xanuujiyo nimayo nima kaabar jeclo hala xanuujiyo waad imaqlaysaa waad idaawanaysaan ciidankow nima kaabar jeclo ee burcaa iyo ilaa iyo oog iyo caynaba jooga waa in kabaha dhabarka loo soo saaro carurtooda ay qaadan nimayo waan idin soo qabanayaa ciddii soo ciddii hadlaysa waan idin soo qabanayaa yaa soo qabataa ikaadi marka maxamed maxamuud ninka la yidhaahdo qabso aniga fiiriya qof aan soo qabtay gabadh hadduu yahay wejigeeda way qarin kartaa laakiin nin haddaad tahay meel madow baan ku jiraa iyo lay arki mahay iyo kaama ogoli waa inaad sidaa aan lifeka usoo fadhiy waanood u fadhiisato haddaad xeniya isku haysatood iyo doontaa xitaa waa doodaynaa